aniga hadda kula hadlaaya shalay doonaan diray doontii aan diray 3 qofooda saareed 3 qof saareed ilaa hadda lambaroodana ma hayo magaalada muqdisho 48 saac ee la soo dhaafay waxa laga dareemayay dabaylo xoogan oo kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka qaarkii iyo kalluumaysato doonayay inay u jilaabtaan bartamaha badda magaalada muqdisho waxayna saameyn ku yeelatay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada muqdisho dabaylahaasi oo aad u xooganaa oo habeenkii xalay iyo weliba maanta qaybo ka mid ah laga dareemayay magaalada muqdisho qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan dabeelaha noocaana iyo haddii ay horey u arki jireen ma lagu noolaa kar xalay xataa xaafad suuqa xoolaha ka tirsanaan deganaay jiingadan ka deganaay jiingada korayba ka bidabo xaafadda kaliya maan xaafadaha dhan waay 5 xaafad camal ah kor ka bida marka saaka musmaaraha lagu kawinoyaaba dhismaa lagu celiyay mar labaad weli ma dhacdo dabeelahan camal wallahi saaxiibkeeyo dabeelahan oo kale weligay Soomaaliya inay ka dhacdo ma u maleeyayno tan le hadda le nagu cusubtaa saaxiibkeeyo ilaahay naga badbaadiyo laakiin marka dabeelahan xilligeeda ma la joogaa wallahi dabeelahan xilligeedu waa la joogaa in la joogan u maleeyaa xilligeedu waa lagu jiraa xilliyadan oo kale ma xilli laakiin xilligeedu waa lagu jiraa laakiin weligay saan oo kale ma ana arkin Soomaan tan saa'id waay saa'id aqrisamaanka waa keenaysan aqrisamaanka hadda aragto wax walba arkay Soomaan xilliga hore aan joogi jiray ma ana laga waxaan wax qabsan kulli waa maxsuud ilaahay kamida wax sheegi karo qaar ka mid ah doonleyda ee kalluumaysatada magaalada muqdisho ayaa noo xaqiijiyay ilaa iminka inay maqan yihiin qaar ka mid ah dadkii kalluumaysanayay kuwaasi oo badda ku maqan xilligay imaan jireen la gaaray taasoo baqdin ka qabaan dabayluhu inay saameyn ku yeesheen 48 saac ee la soo dhaafay dabeelaha laga dareemayo magaalada muqdisho waa kuwo aan waayahan la dareemin isla markaana u muuqda inay yihiin kuwa aad u xoogan shalay aniga hadda kula hadlaaya shalay doonaan diray doontii aan diray 3 qofooda saareed 3 qof saareed ilaa hadda lambaroodana ma hayo wax ka soo tafaasiil sheegana ma hayo 11 saac iyo baraan igu dambeysay wax maqaal xilligay baxayeen doormaad ugu dambeysay inteena ka baxeen wiilashii dhalinyarada magacyadooda meeqay dhamaayeen 3 ay ahaayeen 3 mid Janaaya la mid Aweys la mid kalena Abduqaadir la intee u socdeen markay doonta ay qaadanayeen ma shaqay u socdeen shaqada marka ayadoo u socdo saxamad doon kale la socotay doonti kale la socotay way imaaday haddii aan wareysano waxay leeyahay 9 saac aan noogu wardameysanay markaas السلام عليكم وعليكم السلام أنا مقعد نور معكين وبدايو كمدنا رجع شغال بدك شغالنا حلي أو دباش لجارو أود إلهي لما تمر لهم هلي كرو وحل الله يا أبو ولقي لما قلت لنا إياه نقدر وعن سومالي تدوينا وحن تعود سننا إن بعد ذلك هاي سوق إن معنا إلهي نو بريان ونوصل كلمان إلهي نو بريان maadaama dabeele ay bilaawday warada shaqada aad ugu dhibanaa horta wax soo saarka aad u leeyahay dabeele zaadna waa jiraan ilaahay anoo kaalmeeyo waa baasha aad u xun tahay xillidan adiga ku dhacday wax khasaare ma kugu dhacay khasaare hadda koor waa ugu dhaceen khasaare duun macal motorkeeda iga baaba'ay meel ciga la yiraahdo ila gadoontay waa iga jajabtay marka waa ka sabray mid kale hadda aan isku keensaday midii hadda dayactir iyo waxba ku haaya ilmoodna waa leeyahay laba reer waa la qabaa waa iska 40 sano ka kalluumaysanaya 40 sano kalluumaysi hadii loo laakiin xilliyadan dambe waxyaabo la yaab lahaa laakiin ugu yaraan sanadkan 14 doon ka badan badda ku maqan yihiin macal dadkooda waxa la hayaa iska dhaafay qaar la helo qaarna waa la weeyay baa ku jeedinaysaa haddii codkaaga laga maqlayo Soomaali Cable TV ka waran wasaaradda kalluumaysiga ayaan baa ku jeedinayaa dawladda Soomaaliya
madaxweynaha ra'iisul wasaaraha beesha caalamka intaas ayaan u jeedinayaa in macnaha adinka markaa maqodhiina maxaa u baahan tihiin maadaama xilli dabeel la galay in macnaha in oo macnaha in maalmahan dabeela والله أنا يورتو بسم الله الرحمن الرحيم مرتو دوال حوق لا على دعي وحال سبتيات dadkana cabsiweyn ayaa ku jirtay maadaama fariinta ay noo gudbinayso oo aniga nafii mal ay naga maqan yihiin oo xalina aan ku joogno meelaha si kurba leh saakana goorta waa la heli ilaa hadartaan afar waxaa maqan saddex raga oo xalay ay shaqo tegeen kana saaray motor faarabood kana saaray almacaan baddana u aaday shaqo xalay ilaa hadda wuxuu ku sugan aan la sheegi karin dabeelo xun way dhaceen meel lagu tilmaami karo ma leh ilaa hadda maqalkooda na lama hayo dhalinyaradaasi markay baxeen melila soo xiriireen wax akhbaar ma ka haysiin maxayna soo xiriireen waxay u socdeen shaqo libaaxay si taayeen jaastaa habeenka badda dhiganayeen waayo haddoo bariyana sidee wax weel lahayn bay jaastada u raacan lahayn subaxdii hal saac laba saac saddex saac waa in abaartooda la helaya ahayd waqtigaas bedel waa la waayey maadaama cabsina la qabay sida ilaa hadartaan maqalkii lagu laayay marka waxaan hadda aniga halkaan ka codsanaya codsi aan kasii gudbinaya mis leedahay dhalinyaradaasi baxeen markay baxayeen dabeelaha jireen mis leedahay aad iyo aad dabeel xoog laaya dhacay xalay waa la waayay dabeelay dhacay oo sabtiyeed marka cabsidaas ayaa hadartaa ilaa hadda weli aan ilaa hadda nolol geeri wax lagu hayo ma leh maxaa markaa baaq u jeedinaysaa waxaa baaq u jeedinaya Soomaaliya dowladda caalamka oo federaalka in meelaha ay gacan xoog leh ka qabsato qoladaas meelaha ku shahiidka badda ku jiro una shaqo tegey dadkoodii iyo diintooda dhalinyaradaasi hadda badda ku maqan wax aruur ah ها وش قتينا حاسس عروس قتين مركب ملا منيلين دبش أنا عايز منيلين مركب الحمد لله السنة على مركب سيد لو قول ملاي أنت ذلك هنا هلا يجعلنا معنا هذا أنا سحمت أنا كشغال موتور فاربط وذا هذا عسلي هذا دونتو مثل أما نفتح حتى هذه حتى بدو يلوح أنت هاي أنا واحد أول من موت هذه حتى نفتح ما كوالي تاس qaar ka mid ah doonleyda ee kalluumaysatada magaalada Muqdisho ayaa noo xaqiijiyay ilaa iminka inay maqan yihiin qaar ka mid ah dadkii kalluumaysanayay kuwaasi oo badda ku maqan xilligii ay imaan jireen la gaaray taasoo ay baqdin ka qabaan dabeeluhu inay saameyn ku yeesheen 48 saac ee la soo dhaafay dabeelaha laga dareemayo magaalada Muqdisho waa kuwo aan waayahan la dareemin isla markaana u muuqda inay yihiin kuwa aad u xoogan Abdul Aziz Somali Cable magaalada Muqdisho